Soomaaliland muran hor loo siyaasadeed ayaa maalmaha soo socda si rasmi ah uga bilaabmi doona. Qaar ka tirsan madaxda ururada siyaasadda ayaa waxay ku hanjabeen inay Soomaaliland wax doorashooyin ah ayaa ka dhici doonin. Haddaba maxay tahay sababta ay madaxdaasi ururadu ay ugu baaqayaan inay Soomaaliland wax doorashooyin ah ayaa ka dhici doonin? Warbixintan ayaa daawad yar ku soo koobnay markii hore soo dhawaada. Wadooyinka u dambeeyay waxaa muran siyaasadeed uu ka taagnaa ansixinta xeerka doorashooyinka kuwaas oo u dhaxeeyay. Mudanayaasha golayaasha guurtida, wakiilada, iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliland waxaan la isku maandhaafsanaa qodobo ku jira xeerkaasi doorashooyinka, kaasi oo qodobadaasi ku jiray ay u dareenayay qaar ka tirsan madaxda ururada siyaasadda, iyo sidoo kale halka kuwa kalena ay ku diidanayeen qodobada u dareenaya madaxda ururada siyaasadda iyo xisbiyada mucaaradka. Haddaba saddex ka mid ah ururada siyaasadda ayaa waxay si weyn uga soo horjeedeen markii hore in doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda la soo horreysiyo doorashada madaxtooyada, kuwaasi oo sheegayey in doorashada madaxtooyadu aanay ka soo horrin karin doorashada ururada siyaasadda, si ay xalkeega ay soo saareen qaar ka tirsan guddida beelaha habar jeclo oo iyagu isugu xilqaamay sida ay xal siyaasadeed ugu dhex dhelin lahaayeen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliland, waxaana taasi beddelkeega ay xal uga dhigeen in doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda la soo horreysiyo doorashada madaxtooyada. Se saddexdan urur siyaasadeed ayaa waxa iyagu ay ku andacoonayeen in saddexda xisbi qaran ee hadda jira liisanka ugu dhacay sidaasi darteedna aanay geli karin doorasho madaxtooyo. Cadaadisyo badan oo la saaray saddexdaasi urur siyaasadeed waxaa markii dambe qaarkood ay ogolaadeen inay ogolaadaan in doorashada madaxtooyada la soo horreysiyo maadaama danta Soomaaliland iyo sidii xal siyaasadeed looga dhalin lahaa gudaha Soomaaliland ay u arkeen. Wax garadkii ku howlanaa arrintaasi markii arrintaasi laga soo gudbay waxaa loo soo gudbay arrinta xeerka doorashooyinka, taasi oo mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay wax ka beddel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeer lambar 91 iyo xeer 14 oo ah xeerka u furista ururada siyaasadda iyo asaabta qaranka Soomaaliland. waxaana sidoo kale ay ku lifaaqeen soo jeedintii guddida guud ee beelaha habar jeclo. wax ka beddelkii ay sameeyeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxay u gudbiyeen mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland, kuwaasi oo mudanayaasha golaha guurtidana ay wax ka beddel ku sameeyeen wax ka beddelkii ay soo sameeyeen golaha wakiiladu. taasi beddelkeygana waxaa ka abuurmay muran siyaasadeed oo u dhexeeya mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida. haddaba qodobka ugu weyn ee hadda muranku ka taagan yahay ayaa waxay tahay qaabkee ayay ku soo baxayaan madaxda ururada siyaasaddu amaba ururada siyaasadda ee u soo gudbaya xisbiya qaran. waxaa imika xeerkani doorashooyinka lagu lifaaqay amaba mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiiladu isla garteen in 120 gobollada ay kaga soo baxaan codadka ay ka helaan ururada siyaasaddu. haddaba arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeedaa saddex urur siyaasadeed, kuwaasi oo diidan in gobollada ururadu kaga soo baxaan 120 codadka ay ka helaan. dhinaca kale waxaa arrintani si weyn ugu sacabatumaya urur siyaasadeedka ka ah oo hoggaaminaya siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi isagoo oo kaashanaya madaxda ururada siyaasadda waana kuwa keliyata ee hadda leh aqlabiyadda xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland, waana meesha keliyata ee codadka lagu kala baxayo maadaama urur siyaasadeedka ka ah uu si weyn u daneynayo in 120 uu kaga soo baxo gobollada codadka uu ka helo. waxaana ay arrintani u muuqataa inay siyaasadaasi ay ku beelmarayso maadaama aqlabiyadda golayaasha wakiilada iyo guurtida ay haystaan mucaaradka iyo urur siyaasadeedka ka ah. haddaba saddexda urur siyaasadeed ee kale ah Ogaal, Horseed iyo Hilaac ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi, waxaana ay maanta sheegeen haddiiba ay mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland ay sidaasi ku ansixiyaan inaanay haba yaraatee deegaanadooda ay ka soo jeedaan aanay wax doorasho ahi ka dhici doonin, maadaama ay marka hore ogolaadeen in doorashada madaxtooyada ay galaan xisbiyo hadda waqti xaadirkani liisanka ugu dhacay isla markaasina waqtigii loo asteeyey muddo dhaafay. waxaana ay u muuqataa haddiiba tallaabadan ay qaadaan mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland ay sidaasi ku ansixiyaan in khilaaf hor loo siyaasadeed ay dib uga curan doonto Soomaaliland, iyo sidoo kale in deegaanada ay ka soo jeedaan ururadaasi siyaasaddu ay ka bilaabaan mudaharaado iyo buuqaq. urur siyaasadeedka Hilaac oo isagu ah urur siyaasadeedka keliyata ee beelaha darafyada Soomaaliland kaga jira isla markaasina uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa wararka xogogaal soo gaaraya ay sheegayaan in haddiiba mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland ay sidaasi ku ansixiyaan inay iska casili doono urur siyaasadeedkaasi Hilaac isla markaasina ay meesha ka bixi doonto urur siyaasadeed laga leeyahay beelaha darafyada Soomaaliland isla markaasina ay isku soo hari doonaan beesha dhexe oo keliyata. waxaana madaxda ururadaasi siyaasaddu arrintaasi ay dusha uga ridayaan siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi inuu yahay siyaasiga keliyata ee walaaqaya labada gole ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland, maadaama xildhibaanada ka tirsan mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland
ay ka tirsan yihiin urur siyaasadeedkiisa ka isla markaasina ay sameynayaan kaliya talaabada uu daneynayo siyaasi maxamuud xaashi cadi